muqaalka aad arkaysa waa macalin axmed jaame ciise oo ku magac dheeraa tuur ciise kaasoo muddo 53 sannadood ku dhow macalin ka soo ahaa deegaanada soomaalida muddooyinkii u dambeysana ka shaqaynayay magaalada burco oo haatan la ildaran xanuunka faaliga oo haleelay kana xidhay hadalkii macalinkan waa iminka ku nool guriga walaashii islamarkaana ay gacanta ku hayso hooyadii oo da ah ayaa waxay noo sheegeen in xaaladiisa waxba looga qaban waayay dalka haatan uu u baahan yahay dhaqsar dibadda waa hubaal inaad garanayso macalin tuur ciise oo caan ku ahaa xisaabta kana soo shaqeeyay dugsiyo badan oo ku yaala gobollada soomaalida waa hubaal inuu macalin u noqday waalidiinta adiga ama asxaabtaada qaar ka mid a macalin tuur ciise waxa uu haatan u baahan yahay caawimo bini aadan si loo geeyo dhakhtar dibadda fadlan caawi oo ka mid noqo dadka ajarka qaata intii uu macalinkani haleelay xanuunka faaligu ayaa waxaa markii ugu horreysay lacag dhan $2,000 soo gaadhsiiyey qaar ka mid a ardaydiisa axmed jaamac ciise tuur ciise ku magac dheeraa wuxuu ahaa macalimiintii gobolkan tog dheer wax ka dhigayay muddada dheer waana macalin ah bahdi waxbarashada ah wuxuu ku tacabsan yahay ku tabaalaysan yahay magaalada burco waxaa haleelay xanuun ka jaray hadalkii codkii iyo socodkiiba waxaa ku dhuftay istrok ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa ilaahay ka dulqaado cidda ehelka uhay maanta waxa weeyaan ubadkii iyo ubixii uu waxbari jiray meel kasta ay dunida dacaladiisa ka joogaan maanta halka waxaan ku wareejinaynaa lacag yar oo aada u naqan oo qadarkeedu aada u yar yahay oo ay soo ururiyeen u badan ardaydii dugsiga sare sheekh basheer ka baxay taariikh tirsigii 2005-3 waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay tabarucaadkii macalinkooda in ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro intaan ka qayb qaadanna waxaanu jecel lahay inay ka soo qayb qaataan wuxuu ku sugan yahay gurigii walaashii waxaana gacanta ku haysta hooyadii oo aynu aragno oo hooyo da ah wuxuu inoogu inoo baahan yahay maanta ehel innaga u ah intuu waxbari jiray iyo intuu maamulaha ahaan jirayba maanta ehel u ah ehel ka wacayna ma jiro tola-aani ma hayso laakiin maalin walba waa intii isku ehela ee isku ababta ayaa isu ah ubixiisu inu nahay inaynu caawino waa shay daw ah dhallinyaro isxilqaantay ayaa waxay u sameeyeen akoon lagu ururinayo tabarucaadka waana ka hadda idiin muuqda wixii tabarucaada ugu soo hagaajiya akoonkaasi haddii aad joogto burco ama aad rabto inaad soo booqato kala xidhiir lambarkaa ku muuqdaa